kusoo dhawaaday dhageystayaal barnaamijka dariiqa toosan oo halkan aad su'aalaha ku soo weydiisan Sheekh Maxamed Sheekh Umar Dirir ee dhageystaha koowaad ee barnaamijka ino furi doona ayaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo. Halo, assalaamu alaykum. Alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Marka hore magacaaga aad ka soo hadlayso? Walaal waxaan ka hadlayaa magaalada Hargeysa gaar ahaan xaafadda Faraawr. Haye. Magacayga noo saadmo Ismaaciil. Haye. Waa sheekha waxaan weydiinayaa laba su'aalo. Haye. Waxaan walaalayaa waxaan ilaahay salaamshi Islaam faynaan ku salaamaa adiga iyo Maxamed Dirir taas shaadiga iyo sheekha wa. Haye. Waad taray salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan idin weydiiyo inaan waa inaan ka maharso markii hore ee xaamil ah ayaa shoob aan soconno meelay ogaanno. Haye. Inantii way mushay marka arintoodu loo gaadhay markii hore ee xaamilada ahayd ee meel ogaanno ee uu leeyahay markii dambe inantii way mushay maadaama dadku loo weydiinayaa dhashay inantii way istaamaysay lahayn mustaqbalka waan anaguna ku kala maharsanayna gurigeed wadaad ugu yeeran. Aad baad mahadsantahay. Halo, assalamu alaykum. Salaamu alaykum. Alaykum salaam. Waa barnaamijka dariiqa toosan. Magacaaga aad ka soo hadlayso? Oo walaal, waxa ka soo hadlayaa xaafadda Xiraar ayaan baleeyaa. Haye. Sheekh waxa weydiinayeen. Aha. Saddex jeer ba yar xaruntoodo ilmeyga soo dhacay ma garanaysaa? Haye. Marka haddaa sheekh qaamtigu qadhaas fiiri soo dhigay mid dandiba haddaan xidhan mise dandi maaha. Waa gaag. Halo, assalaamu alaykum. Halo. Waa Radio Hargeysa ku soo dhawow. Cabdishaam oo ku nool magaalada qabri gurad. Haye. Rima noo dhashay ma garanaysaa? Haye. Yaas waxa dhashay waxar weega u eeg ma garanaysaa? Waa gartay. Marka waxartaas miyaanu fuurayna mise waa sanadoyna mise xoolaha ka mid noqonaysaa ey lagama garto dankeygaygu eegtahay. Aad baad mahadsantay. Su'aal dhinaca waraaqahayna soo gaadhay magaceeda waxaa ku qoran Fadxiye Maxamed. Waxay tiri sheekha waxaad weydiisaa inaan aan dhalay ayaa ku yiri xaaskiisa oo isqabteen haddii aad ka baxdo albaabka waad iga furantahay. Gabadhii waa ay baxday sheekh, markaa furinkaasi ma dhacay mise maxaa xala? Ku soo dhawo sheekh. Alxamdulilaah wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah amaa bacd. Su'aasha u horreysa ee Faatima ayna soo weydiisay waxay ahayd ruuxa dumarka ah ee uurka sinada ah sida meherku ma qabanaya? Waa mushkilad aad u weyn, hadda aad u badan. Mas'ala khilaafiya, inkastay tahay qowlkeennu qaadanaynaa waxa weeye in la sugayo ilaa ay umulayso. Ilaahay baa wuxuu wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, markuu ka warramayay dumarka cadad baxaya waa in la sugaa ruuxa dumarka uur kale ilaa inta ay umulayso, inta aanay dhalin ciddee ku jirtaa. Waana dhibaato runtii ummaddeenna haysata inaan laga hadlaynin basinada, ceebta ay leedahay, ciqaabtay leeyihiin dadkan sameeyey, laakiin guurka iyo waxyaabahaasun laga hadlayo. Marka waa in laga feejignaado foolxumada, sharafta dadka meel laga dhacayo, iyo hablaha laga dhigayo rakhiiska waa in laga fogaado, oo madaxda dhaqanka, hooyooyinka, hablaha intaba la iska kaashado, ragga waxumaynayana tallaabo laga qaado. Ayaa su'aasheedu waxa ay ahayd qardhaas baan xidhaaya ma saxba? Qardhaasta Nebigu sallallahu calayhi wasallam xadiidna waa kaga digay. Sidii wax lagu daaweynayayna ma aha. Sida wax lagu daaweeyaa waxa weeye siduu Nebi Maxamed u daaweyn jiray sallallahu calayhi wasallam, waa in qofka lagu akhriyo qur'aanka kariimka ah. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. dadka ilaahay rumeeyay quraanku naxariis buu yahay. sidaa daraaddeed nebi maxamed habkuu u daweyn jiray quraanka wuu ku akhri jiray qofka, isaguna wuu isku akhri jiray intuu gacmihiisa sidaa u soo godo calaalcalood ayuu ku akhriyaa quraanka markaasuu marinaya. khadar su'aashiisu waxay ahayd ribaa waxay dhashay waxar yaroo ayga u eeg maxaa laga yeelayaa? neefkana kol hadduu neef xoolaa yahay oo ridaasina ay dhashay wuxuuna loola xisaabtamayaa un mawaashidii inuu yahay xoolihii noolaa inuu yahay. laga yaaba waxyaabaha qaarkood ee inuu sida aad sheegaysa u eg yahay, laakiin gol hadduu asalkeesii naaf xoolaa yahay oo aanu ay ahayn, dee xoolanimadiisaasu baynu ku haysanaynaa ula dhaqmayna. su'aasha inantaa kale Fadxiyeyna soo weydiisa waxa ay ahayd nin baa xaaskiisa ku yidhi haddaad guriga ka baxdo waad furan tahay, waanay ka baxday maxaa la yeelayaa?
waxaa la yeelayaa labadooda u tagay qaadiga wada socda ninka iyo xaaskiis ama culimada qof caalimo aqoon diinta u leh. Kadibna marka ay sidaa u sheegaan imika aada su-aasha ku soo qortay, isaguna yastafsir azawj, ninka ayuu sii weydiinayaa wixii su-aale kale ku xidhan oo su-aalo kale maaragtay lagu celinaya isaga. Sidaasuu arrinku ku iftiimaya, labadooduna si wada jir ah ay ugu qancayaan. Inta badan markuu labada qof midi wax sheego, ka kala laga yaabaa inuu wixii wax ka bedelan sheego, mas'aladii markaasi isbedelaysa. Marka si laifa ama toosa marka loo hor fariisto qofka caalimka fatwada bixinaya ayay ku fiican tahay, waana arrin qoys oo fudayd ma leh. Marka labadoodu saasi u hortegi doonaan ciddii uga jawaabi lahayd diinahan. Wallahu aclam. Allah barakee sheekhe. Dhinaca khadka ayaa waxaa su-aal inaga soo weydiiyey gabadh ee waxay tiri caruur yaroon dhalay oo xanuunsanaya, aabahoodna bilaa camal yahay, saka ayaan ka bixiyaa ma sadaqo, marka ma ku baxaysaa sadaqadaasi ama sakadaasi? Dhinacii khadka telefoonka. Hello. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii ilaad ka soo hadlayso? Walaal magacaagu waa Maxamuud Cabdi Muuse oo ka soo hadlayo yaraarto ka tirsan degmada Cadaaday. Aye. Walaal sheekh, waxaan weydiinayaa su-aalaha. Aye. Walaal waxaan leeyahay hadda islaamiyaan lagu qafo islaami. Aha. Oo qof ku taageerto saanid ama ku taageerto xoolo, maxaa noqonaya xukunkeedu? Waa gaag. Waa barnaamijkii dariiqa toosan ee su-aalaha diiniga oo halkan aad su-aalaha toosan. Calaykum asalaam. Walaal toosan ismaano ka soo hadlayso magaalada. Aye. Walaal waxaan sheekha weydiinaya. Aha. timaha dumarka hadday iska xiiraan maxaa ku dhahdaaye madax xanuun oo kale markay leeyihiin ma dembi baa walaal? Waa gaag. Alo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxma. Magacaagii inaad ka soo hadlaysay su-aasha? Waa Mustafa Maxamed Alabari oo ka soo hadlaya Dhabasha. Aye. Sheekh weydiin aad uga taarad. Aye. Su-aasha hore waxay tahay niyo dadku markaan dad beeraleyaan oo ay beeruhu baxaan qofku isagoo ah waxba laga weydiin beerta iska soo maraayo oo iska gurtaa aalaha iyo xadiidaba. Aye. arrintaana dadku waa ahay karigteen arrin iska dhaqan oo waxba maarkaane arrinkaas ma xaaraanba. Waa gaag. Su-aasha labaad, qofku dhaliil u leeyahay haddii laga sheekeeyo jirta maxaa bay noqonaysaa? Aad baad mahadsantahay. Halo. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Magacaaguna Cabdilaahi magaalada Shiisaan. Aye. Sheekh, waxaan weydiinayaa. Aha. Dumarka waa kun horta xisaabi ka tegay. Aha. Sidoo kalena waxay ku darteen salaadii aynu tusinayn. Aye. Markaa diinta islaam maxay qabtaa baan leeyahay. Waa gaag. Halo. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Waan Cali Diiriyo ku soo hadlayo magaalada Kiisa. Aye. Iyo sheekh Abu Waad salaamaya. Waan ka gudoonay. Sheekh, had su-aal aan weydiinayaa hadday alweyni oo ogolaado. Waa hagaag. Markaan doonayo inaan haysto miyaan cidiyaha iyo timaha iska xiirayaa, mise intaan markaan ulhaystaa iska xiirayaa mise kahor? Aad baad mahadsantay sheekh, kusoo dhawo. Alxamdulilah. Su-aasha hore ee waraaqda ku qornayd waxay ahayd haddii aan se ka bixinayo ama sadaqo caruurtayda ma siin karaa? Arrinta sadaqada, haa, waad siin kartaa wixii sadaqeed bixinayso. Cabdullaah ibnu mascuud asxaabigii la odhan jiray xaaskiisii Zaynab, waa siduu sheegaya xadiidka saxiixa ah, ayaa doonta inay wax bixiso sadaqo ah. Cabdullaahina wuxuu yidhi, waxaabaan dee anugu arkayaa in ay ku habboontahay anigii ciyaalka inaad na siiso. Way ka dhaadhici weyda, waxay tidhi, aniga taasi waxay ila tahay, de waxaan anigu bixiyeen idinka idin siiyey inaan anigu isku celiyey, bal arrintaa nebiga aan weydiiyo. Rasuulkuna wuxuu yihi sallallahu calayhi wasalam, tii cabdillaahi buu ku raacay. arrintii sadaqada ahayd taasi, culimada qayb ka midi waxay leeyihiin sakaduna waa la mid oo caruurteedii way siin kartaa, waayo sakada waxa aan la siin karin qofka masaariiftiisu ay kugu waajibtay. dee xaaskana masaariifta ciyaalkii odaygu kumay waajibin ee odayga ku waajibtay. culimada qayb baa uga qiyaasanaya sidaa odhanaya, laakiin ta sadaqada waa la isku raacsanyihin. su-aasha faa'iisa waxay iyaduna ahayd ruuxa dumarka ah, maadaama timaheeda ay feeraysee baxaya qurux ay u ahaayeen, ma looga xiiri karaa xanuun ay xamili weyday oo timaha kaga dhacay daraaddeed? jawaabtu waxa weeye haa, waayo waxa daruurada la yidhaahdo iyo xaajadu ama arrin adagi markuu yimaado, shay qofka aanuba bannaanayn baaba xalaal u noqda. markaa arrinta gaabintu way dhacday oo xaasaskii nebigaba qaarkood timaha waa gaabin jireen, laakiin arrinta xiirista waa loo xiiri karaa haddii xanuun adagi uu haysto ruuxa dumarka ah, ama infection ama cambaaro oo dhakhtarku kula taliyey si ay dawada u isticmaasho inay iska xiirto.
si caafimaadka loo gaaro wax dhiba ma leh taas su'aasha mustafa waxa ay ahayd waxa dhacda beeraha marka la beero dadka jaarka ah ee iska ag dhow iyo qofka socdaalka ah iyo waxba laga yara cuncuna waxaana iska noqotay wax macruuf ah oo dadku aanu isu diidin lana yaabin maxay noqonaysaa xukunkeedu haddii shaygaasi uu yeeshay lagu kala raali yahay oo dadka beertooda intaa laga cunayo afka looga yara cunayo ay tahay wax aan la dhibsanayn oon la diidanayn dhib ma laha waanay fiican tahay qofka in loo ogolaado loo saamaxo markuu gaajoonayo wax afka uga cuno marka dhib ma laha kol haddii la isla ogol yahayo wax mutacaarafa ay tahay maa yuclamu rido almaaliki yajuusu akhduhu bay idhahdaan fuqahadu waxa aad og tahay qofka iskalihi inuu ka raalli yahay waad qaadan kartaa su'aashiisa labaad waxayd haddii aan qof iga maqan ku sheego wax dhaliila oo uu ku sugan yahay xan miyay noqonaysa haa way noqonaysa nebiga sallallahu calayhi wasalam xanta markuu ka warramay ayaa nin asxaabiyihi wuxuu yidhi bal qofka aan wax ka sheegayo waxaan ka sheegaya hadduu qababa ka war markaa nebigu wuxuu yidhi waxaa aad ka sheegayso hadduu qabo waad xamatay haddii aanu qabinna waad ku been abuuratay oo been abuurad baad ku samaysayba xantana mar kale nebigu waxaabuu ku sheegay dikruka akhaaka bimaa yakrah xan waxaa la yidhaahdaa buu yidhi walaalkaaga muslimka ah wixii aad ku sheegta ee uu nacayo walow haba ku har joogo walow haba ahaado magac xun oo uu diidan yahay oo aad ugu yeedhayso wax kalifaana jirin marka xantu noocyadaasay leedahay waana qofkii oo bareerila oo fulaya oo walaalkiisi hilibkiisi cunayo kale marka waa inaan aad uga feejignaano waan ku ibtilaysanahay cabdulaahi su'aalihiisu ama su'aashiisu waxay ahayd dumar badan baa waxay fudaydsadaan salaadii xijaabka waa iska wacyigelin uun su'aashaas ayuun baynu u fahmaynaa salaadu waajib bay ku tahay qof kasta oo qaangaadho muslim oo miyir qaba xijaabkuna dee dumarka waajib buu ku yahay in ay asturaan jidhkooda iyo cawradooda isagoo xijaabkaasi shuruudihiisa leh waa laba arrin oo aada u waaweyn oo in ilaahay lagu adeeco lagaga cabsado ay ka mid tahay cibaadooyinka waa cibaadooyinka waaweyn labadaba qur-aankaa sheegay sida salaada qur-aanku u sheegay ayaa aayado xooga ahina sheegeen xijaabka waana xaragada iyo quruxda yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid ilma bani aadam oo quruxdiina qaatabaa ilaahay uhi marka tukanaysaa ee masjidka gashaane salaada tukanaysaan macnaheedu waa asturnaanta asturnaantuna waa qurux qaawanaantuna waa foolxumo haddaad aragto qof qaawanaantu la quruxsan tahayna ibliis baa u gacan haadiyuu ka tala qaatay marka labada arrimoodba waa in lagu dadaalo caruurtana lagu rabeeyo ilaahayna lagu adeeco lana ogaado waxyigiioo la tadbiiqinayo la dhaqan gelinaya inuu yahay su'aasha aadam waxa ay ahayd markaan xajka tago ciddiyaha aan iska gurayo iyo timaha aan xiirayo miyaan dambaysiinayaa mise waan horaysiinayaa maya marka aad diyaargaroobayso ee xajka aad maaragtay joogto ee aad sii xidhanayso xajka iyo cumrada ciddiyaha waad iska guraysaa iyo timaha hoose iyo laakiin timaha sare waxaad xiiri doontaa marka aad xalaalowdo maalinka tobnaad camaladii la gudanayo intoodii badnaydaad gudato uma liyaqduu tafafahum waliyuufuu nuduurahum waliyatawafuu bilbeyti alcatiiq ilaahay baa wuxuu yihi markay dadku halkaa tagaan mashaacirta ama goobaha lagu gudanayo camalka xajka wixii tafathee wasakha ha iska suuliyaan oo ha maydhaan ciddiyaha ha guraan timaha ha iska xeeraan kadibna cibaadadooda ha dhammaystiraan wallaahu aclam. Wahagaag dhinacii khadka telefoonka iyo su-aalahay bulshadu inay soo weydiinayso. Halo, halo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Walaalaiga sheekh waa salaame. Haye sheekh, waxa weydiinaya hal su-aal. Haye, waxa weydiinaya aniga meesha waxa bahan doofaar oo haraadi baa jooga meelahee dararta saa wareegee baalqaadii la waraabiya ajamaley. Wahagaag, halo, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam, kaa salaamay. magacaaga yar ka soo hadlayso maxamed cabdi jamaal walaalbiya adina jogaa waxaa sheekh weydiinta su-aal ah walaal beeraha oo kastaa wax jira waa u shaqaysto oo ninka beer kale ee ceelkiina ee mashiinka saaran yahayba iyo
إن قلية يو نمك سونا شقاية أو كل شيء أنتوا هنا بس أنتوا قاعد سامعك بيجي فوق عبد ولكن بس تروح يوم بس بعلى عيال كمان لا يجي بعدي سارم يجي بعدي سارم قريب بيجي صح قريب بعلى ميجي شقاية سلي أو مسار قال كرماية وين ما فعية ليك سبعة أو حاجة كذي كيم القلية سنسف ليه سونا كل شيء ما خلاص سون قريب قاطه كقاب خاصي سحب كويه حاجة القاب قارة سلام عليكم رسول الله واجيك ألو السلام عليكم. عليكم السلام. كيف سودوا برامج كدريقة توصل؟ وكيف سودوا يا شيخ؟ أيه. أيه شيخ الله السلام يا أبوي أنا الحمد لله صلاة صار لي على صلاة صوخة تصدق من الفرويني. أيه. وعن شيخ ويديني. حوياك أحد ومقرنا سيد عوضي وحالة سيد تعلق على. أطول قلمة اللي فريه وحاك حقنه. أيه. وصنو دكتور. أيه. وصنت على سيد كجلي سوشي كاركو دكتور شمبر إيه بسطني وحاي غاسي تبقوا صوكة فريه. وهكاك. الو السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه. كسو دو برامج كدريقه توصل ما غيرت كسو هليسو وا ما ايام بالي يا زهر كيسان كسو هليا وا شيخ الله ويديني وا عمرك نبي لو سمي ايو كان دوني انا بقول شيخ كسو لي ما وحرم يا صلى الله عليه وسلم سبحان الله يا لا صلى على محمد وعلى ال محمد واكاك اسال بعد اي قلت مرك سجود سي هي هدو افصمالي كجاي سجنت محي غلط ادد ما سنتي الو السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. وبرامجكي سؤالها ديني يا دريقه توسن راديو ارجيسا ما قاعد غير تكسو هذا السؤال شو عشا؟ وانا ما نمشي ارجيسا شو بتاع؟ ايه. وانا خلاص دي شيء خلاص السلام يا سوري. ايه. فحنت هني على السؤال يا ايه. ولا من ما نكرت هي ما دا ترى واحد دنيا هركي إذا ما مشكورة كمان سامحين. ايه. لأن ما هركي يعني هو كله ضامكوري. آخر ما خلي هذا يدي كين دولار. أيه. حانك قاعدة ورقدي وخليها. أيه. من أنا سام حنا سبنا حيوري ولي جا ولي جا مصيرنا. وأقرتي. قاعدتي تسلم في حاجة قبلها. أدو ما صنع شيء قصده. الحمد لله. سؤال شيء نكاهو الريوحة هاي. مي بانو تشوغنا. وحا أكتا يدا تشوغ أو كوبادان. بالكن لا يدا دوفارك. isaga haradan ayuu nagu soo warwareega maxaan ka yeelnaa wad waraabinaysa kula dad biyo dheeraad ah u helayso wad siinaysa weel gaarana wad ku siinaysa de aan bani aadam ku isticmaalay ajrina wad ku leedahay rasuulkuna sallallahu alayhi wa sallam wuxuu noo sheegay ruux dumar ah oo umadii hore ka mid ahayd oo dumarkan jirkooda iibsadaahay ayaa aragtay ay haradan eel bay ku daadagtay biyo ay uga soo dartay way waraabisay tii bay dambi dhaaf ku heshay marka asxaabtuna waa ku ilaahaa oo xayawaan kasta oo beerkiisu qoyayoon waraabino ma ajri baanu ka helaynahaa buu nabigu sallallahu calayhi wasalam su-aasha maxamed waxa ay ahayd beerta markuu qof leeyahay midna maalgeliya midna ka shaqaynaya waxa ka soo baxa mawda yeelan karnaa waxa ugu fiican horta qofka in laga kiraysto beerta oo dadku intay qofka lacag siiyaan qofkan lacagta bixinaya maal gelinaya inuu ka kiraysto shaqaalana u dirto shaqaaluna mushahar qaataan sidaas horta ugu dhib yar tan kalena culimada qayb ka midii way banaynayaan haddii waxa ka soo baxaya ay kala goostaan boqolkiiba qadar ku kala qaataan dhinka kale su-aashiisu waxa ay ahayd xayawaanka dhibaya dadkiiyo duunyada haddii la iska suneeyo oo sunta raqdii loo suneeyey xayawaan kale uu ku dhinta dembi miyaan ku leeyahay mee kuma lihid maadaama aanad xayawaankaa kale u qastiine ka wax dhibaya unaad ugu tala gashay waanay ku habboon tahay meesha isaga laga helaya kaa duunyada cunaya in la raqda loo sunaynayo halkaa la dhigo si aan cid kale wax ugu noqon su-aalaha ayaanta hore waxay ahayd سيدنا النبي محمد لوغو صليه صلى الله عليه وسلم إلهي با سيدا اي نو شيغاي رسولكنا وي نو شيغاي إلهي وحر إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما إلهي ملائكتي سو حي كصليه النبي محمد ددك اشهادن مؤمنين تها ويدنكنا كصليه صلوا عليه وسلموا تسليما الله الله اسكو دراي الصلاه والتسليم معناه ذو مركب حوية صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم انت سويكو فلانت نبي قنا مركي صلى الله عليه وسلم مكور رميي سيدا وقفي عنا لو صليه ايو وحو الشيء السيقة الإبراهيمية السيقة الليلة
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سدا ساوقف يا عن صليغا ادي قفك كو يرا دهيرات وصليغا بدينينا تا هريرو شيغنا وي كو فلانت. سؤاشي دلباد اما نكا سؤاشي سلباد وخا اي هيد اني دهده مل ايام بهيده ان لوقدا سوماليغا لغو دعايسته صلاه دخديده ميي بنانتا اف عربي لغو دعايسنيا صلاه دخديده قف كنا هدي انو اقوم برانيا سدا فيعني وا سداس ويهي walaga yaba madhaba qaar kood inay banayaan luqadan carabiga ah in lagu ducaysan karo salaada dhexdeeda laakiin sida fiican waa in lagu ducaysto af carabiga maadaama uu nabi maxamed (saw) sallallahu alayhi wa sallam sallu kama raaytumuni usalli utukada dadihow sidii aragteen aniga u tukanayo kale siduu tukanayna waxaad luqada carabiga inuu ku ducaysanayay nabiyullahi maxamed sallallahu alayhi wa sallam nacma su'aasheedu waxa ay ahayd ninkaygi waa ay furay مهركي كما سامحين كغمانان إيبسانين دالقادة إيوان كلاياه مركي آن كاد دونين إلي إسينا وحوري كسين مايو مهركا سميو دعيام سوان كلاياه مايوات كلاياه آه دين تادقف كلاياه تقاد موحلايلا مقالو إسكمد دوغو دو سمالي دو حيلان قشي مد دوغو بو قشي قوا دين دين تو إسكمد بابا دو ويوي هرطا لاون قف أدو أدون ككبحين وانا آخرا لو قبصن marka qofku inuu deynta ka safeeyo weeyo dumadiisa inta uu adduunka joogo marka walaalkaana hadii uu maqlayo waxaan kula talin lahayn iyo ragaba guud ahaan inay dumarka xaasaskooda siiyaan ay ku ixtiraamaan meherka sida ilaahay baa wuxuu subhanahu wa ta'ala wa atu an-nisaa'a shaduqatihinna nihla amar buu ilaahay ragga siiyo wuxuu dumarka siiyaa meherkooda isaga oo deeq iyo cadiye ilaahay uu siiyo wanaagsan oo ixtiraam leh hala siyo hala qoro marka meherkaasi waa inuu iska bixiyaa ninkaasi haddii adigu ka cafidana way ka sii wanaagsan tahay maadaama ilaahay wuxuu aan tacfu aqrab litaqwa meherka markuu ka hadlayo wuxuu ilaahay yiri inaa iska cafidaan baa la cabsiga u dhaw wallahu aalam wa hagaag nici khadka telefoonka markan aan dib u laabano iyo dhageystayaasha markan khadka ku jira hello hello assalamu alaykum alaykum assalam أنا شيخ ترد يا حسن حربي يا فرسمي كان شرمال دمانتين بالله من مركي واحد الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورحمة الله حسن حربو وشغلة إن شاء الله تعالى ويه واجد شيخ الله حتي وقاد وكرسون أيا لبسوا على بيسوا بيسوا أي والله لسوا أشكو وزوح الله ذا هاي ويهلو ظلة أيا درسي في ولو أي شاركي كدبنا دولك أغون وميلة هاي أدو علان كل حال كي من كتنبا ودا قويتي هاي إسلام مركان الرئيسة دولك السيسي يغنى بغل دولار بيس حدي الهان السيئي واغرتي دولكينا ودا قويتي هاي ودادي مركي قويتي لبين وعنده ويكفتنك عرورت ويبان نول مركا هو إذن وحي لالي بغل كي دولار بريغا بيسي ما داما دولكي ودا قويتي بقول كي دولار يالسيني المصدقة نقول بحياة بسا عرورة الزيئة وانسو أشكوه أيه سأشي الله بغالة روح أولي عرورة ناية بسي أبقود وبنتي عرورة بانو كتبيه دحالكي مركا أبقود أي دحالة إنا نكمي بنو قيريو ذي كتبنا عرورة أغونو كتبي مركا عرورة أغونتي دحالكي مستوق ليان أبقود شيخ الله بغالة سوي الدين يا شاء الله تعالى أبقود نسي وهكاك ألو ألو السلام عليكم وعليكم السلام كسروا برامج كدريقة توصل وأقول له وياه السلام يا شيخة أيه وحن ودينا يا تدخل اللينا يا دميرة أها يسوق لي يا دميرة طاقة أيه أنت سوي دينا يا بس وهكاي الله السلام عليكم عليكم السلام برامج كدريقة توصل يا سوق شو مجا عبير تصل لي سوق ولا الوحوي مجا عيب وعد حكينا ما شيخوك صار الله يجمع دول دجاج الصومالي ده يسوق بيها أو كذا للبيت سجى أيه مركز شيخ واحد ويجيني يا ولا واحد ويجيني يا واحد معي ده بقول لي إسكت دكاني بنا ميل بود دكاني هم كرنا إسا أيه صلاة دي مركز واحد وين جمع هيدا نسكي من لهينا ديني وين تقدر تسمعني بعدين نبي بيش إسكت كده أيه مركز محام نوقف سكان نها صلاة عصي عند نبي ميل كنت كرني واجك على السلام عليكم السلام عليكم السلام كسر وبرام مش كتير قط وصل والله نوي مركز عاجل تكسر هذا السوي سوي عشة محمد
محمد عيد بوي مع عرقيش أنا كنت واضح سؤالنا هنا أنا صاحبنا ما أقول لأن هو أنقلي هي هو قصة ميانك اللي هو ينلي يا مرك هو أنقلي يدي كده هو أنقلي واجا شخص له الحمد لله سؤالها شقلتها روحها هي روح تبرها قف دول سيسي قف كينا ايضا بقل دولار سيي دول كينا اللوايي وضا مرتي بقل كي ميا لقول لأي ما يوحبا لقو مالي وح لقول لأي مجرو عرين هراو لما تيبا هيد مايكلا ايبسانين سيدا اتشاك تي ايضا دول باعت سيسي ايضينا هدية دي ابال قد ايا لو سيي بقلك معنية دو مركا وحوايا وحبا لا اسكو مالها قفكا ودلوكي لسيا ودادو اي كامرتين دوا نسيبكي ساسا لو كالتاقا وحي قلاي نيسانا مجرو لانا وحبابا كما يفديني هديد لسيا باهي ساشا كالا هدي ان سيدا انو فهما اي تهي نين كال انتاي عرور تيسي لحالك ميا وح كلايهين لحالك وحبي كلايهين سيدا دبا لحقف ايان لحالك كبحين الابناني والزوجاني والابواني ابها ايهو يدو لحالك كما بحان دي المهودو لنتو لما الريحي كرو ana ma dhacayaan labada qof isqaba mid ka mid ah duu dhinto ka kala dhalkiisa kama bixi karo iyo waladaan ama ee wiilka iyo gabadhu ama caruurtu marka ay waalidkoodu u dhinto iyana dhalka kama baxaan laga yaabo inuu qofku yareysto laakiin dhalkii kama baxayo marba si uu u dhaxlay su'aasha ninka kale uu soo weydiiyay waxa ahayd mararka qaar baa waxa dhacda buuri dameeruhu inay galaan beeraha oo la dilo maxay noqonaysaa qofka dilaya intu samaystay meel seera ah xoolaha iyo xayawaanka soo gala dilaya ama dameeraha ahaadaan ama xoolihi cadkoodii caanahooda ay cunayne waa dambiile laba jeer buu dambaabay markii uu seerahan samaystay iyo markii uu xoolihi cawskii uu ka ootay ay cuni lahaayeen uu iyagana dilay ama waxyeelay sidoo kale xataa haddii ay tahay beer beeran oo beer roobaada ama beer biyooda neefka soo gala inuu iska saaro oo iska basriye mooyaane waxa ka xaaraana inuu dilo oo waxyeeleeyo sharci ahaan waa xaraam hadduu dilana waa lagu leeyay waanu dambaabay waanu ka toobad keena neefka ciddii lahaydna u magdhaba su-aasha ninkaa kale uuna soo weydiiya waxa ay ahayd dad deegaana baanu nahay waa badan nahay oo beeraley baanu nahay isku dhowdhow jamacna ma oogne maxaa nala gudban dembiye gaf baa ku dhacdeen kol haddii deegaan ballaadhan tihiin oo beeralayoon kala guuraynin waa inaa masjid samaysataan jamacana ku oogtaan jumcahana ku oogtaan si aan qafladiidiin ku dhicin shaydaankuna idinka guulaysan istaxwada calayhim ushaydaanu fa ansaahum dikra allah shaydaanku dadka wuu ku habsadaa wuu ka guulaystaa waxyaabu kaaga adkaanayana waxaa ka mida markaana jamac iyo jumca midna imanaynin ka dhaqso u dhista intoo lacag iska urisaan sidii dadkeennu ay caanka ku ahaayeen masjid bartankiina ku yaalla malcaamadii qur-aanka iyo diinta lagu baranayay jamacana ku ooga iyo jumcaha oo cidda idinku aqoon rooni halkaha idin ogto su-aasha maxamed waxa ay ahayd wiilaan dhalay ninaanu saaxiib nahay baa u walqalay walqashaasi ma iga dhacaysa ama ma ku filan tahay haa haddaad u wakiilatay haddaad adigu u wakiilato aad tidhi walqashaa iyada ah wiilkayga halkii aan ka gowrici lahaa anugu adugu ka qal way ku filan tahay way ku filan tahay xilku adugu ku saaraa marka arrintaasi waxay ku hirgeli kartaa markaad cid kale adugu u idanteed u wakiilato kaalintii way buuxinaysaa walqashahayd walqashu waajib maahe waa sunne aada u adag oo inaan laga tegin ee lagu dadaala ay tahay qofkii haya unbaanay sunne u tahaye qofka aan haynin ee aan kari karaynin inuu neefka ama labadaa neef soo iibiyo waxbay u amaahanin oo uu dadka su-aalo weydiisanin ee ha iska nasto xilkama saaree wallaahu aclam. Dhinacii su-aalaha diiniga iyo dhinacii khadka telefoonka markan aan dib ugu noqdo. Haloo, asalaamu calaykum. Kusoo dhawo barnaamijka dariiqa toosan, magacaaga iyo aad ka soo hadlayso. Magacaygu Mwari Cabdi Muuse, ka soo hadlayaa Arabtiyo. Haye, su-aalka weydiiya sheekha. Haye, dumarku waagaag dhegeystaha kale ku xigaan usii gudbo. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam, ku soo dhawo barnaamijka dariiqa toosan. Aye, inshaa allahu
الشيخ هذا أكسالي طوي تنتورا حوين الله وحسري ممكن يباو معلوم ما أكمل يبقر هراب وفراج هاي إيش فحر عغير هاي مركا مجلد بني شو يبتشوق نميتك هاي مركا أرنكا شريعة محلقة غطاها أهد طوض بحسنتي سؤال شاكوطة بيسال شعره مركا إنا كسو دوويو هلو السلام عليكم عليكم السلام برامشي طريقة ما أو برامشي طريقة توصل مقا عاقرتك سؤال سي سؤاشة مقا عايبو السائل عبد الله حسار لمقالة ده اللي بدول عشان خالي سألت ويديني هي وفا الله سرحة يوكالي أها إن محال قد بني أهد بد ما صنتي يقصدو الحمد لله وارك سؤاشي سوحة ذروح الطمركة أن ظاهر كاهين معناها ديقي عادية كيلا المضالة مسجد كما قالي كارتاه ما يمقليسو هتاي قشنا ما فريسنا يساو الباب انتي كقشك كلاوا كنافي كارتاه وكبحي كارتاه لكن إلي لح فريسوتو أما عشر كو قادتو أما محاضرة أما بنانا شرعيهان مسجد كيسكدا يماشا مصلاها عيدة هلك عيدة لقوتو كان ياو نبي قورنجري ميال قارة فريستا سدا دراديد مركي ظاهر نقطون بكو عباديسان كارتاه حين أكسون هاي رسولك صلى الله عليه وسلم روح الدمر كا عادة يالتا وحاولها الضواف كي يمرين الضواف كا إلا أنت ظاهر يسو الضواف كي يلا يمني مركا الضواف كينا والو دي دي مسجد كينا والو دي دي إنكا أكلا سؤاشي سواحا دين بحاس كيسي كويل هران كوفراي دين إنكا سواين ويساقو عطسي سؤاشي لي مادا وفتوى دي ويديا سلو ويديو وحاوغة شهدي اسماعيد سؤاشي سواحا هاي قف أدي لغو سمايا وحان حنا سحرك علاج كيسا أما داوين تيسو محاي نقونيسا وحاي نقونيسا قرآن كريم كأ يدعوين كنبي محمد كسو أروري صلى الله عليه وسلم يو سورة البقرة أولو بضيو لغو علاليو ميدو قف كاسي عبو يميد لغو أخريو يميدو كو ميدين تبا حيابا كلاو لتجربي أما لتجابيي يدو نوي جرتا مركا وحلو قين يا قف أقون أولي علمي داوين تروح ده إيو عذور هذا قرصونا نو عاصو كلاهي قفك أي كوي مادان عدة داويسة إي أقوان نقوله أمانانا له ودي مركا هدية جير قفك ألاك عبسي جيسو سرعيو أي أوحكا أنفعي كرا يا عذور هذا داوين تودا مركا عدة تخصص كولبا لوغين دونا إن شاء الله تعالى قرآن كانو كود داوين إيا ذكر جاس إلهي نو عافي والله أعلم ilaahay ilmigii caafimaadka baa u barakeeyay ajar iyo xasanad badanna ka siiyay sheekh maxamed sheekh umar dirir barnaamijkii dariiqa toosan intaas ayaa ku soo gabagabeenaya barnaamijka digi center ku kulmayno waa farsamadii maxamed jaamiciga jarmal iyo cali shaah halka online kan noogu sugnaa ayaan la herar aniga xasan xarbiya iyo sheekha barnaamijka sheekh maxamed sheekh umar dirir dhamaantii waxaan idinka tagnaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh